maanta ayaa baarakoodii duhurnimo ayaa qof ismiidaamiye ah isku qarxiyey ee jeerada macalin nuur ee gobolka banaadir una dhow isgoyska ex control f gooye ee qaraxaas ayaa reebay dhimashada hal qof oo shacab ah ee qofkii nafti haligaa goobta isku qarxiyey iyo dhaawaca 23 qof oo kaleeto oo goobta kaag dhowaa ee xilliga isqarxiyuhu ismiidaamiyuhu isqarxinayo ujeedkiisu wuxuu ahaa inuu qasaaraha badiyo ee ilaahay ayaa qasaaraha intaa ku ekeeyey ee dhimashada hal qof oo shacab ahaa qofkii ismiidaamiyaha ahaa iyo 23 qof oo dhaawacyo kala duwanay soo kala gaareen ee sidaasi la-eg maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno kiisas kala duwan oo aan si wadar ah hal mar wada hadalno ee 30 May 2020 ayaa la waayey gabar yar oo lagu magacaabo Nafiso Cumar Maxamuud Nafiso Cumar Axmed Cabdullaahi ina hooyo Ruqyo Cabdulqaadir Nuur 10 jir ahayd kuna dhalatay degmada Marka islamarkaana ku nool degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir 30 May ayaa la waayey Nafisa baadigoob ay reerkeedu sameeyeen kadib ayaa la helay meydka Nafisa oo ku jirta digsi yaalay gurigooda dhexdiisa 10 June 2020 abaara 7 iyo bar subaxnimo baarista kiiskaas oo ay qayb ka ahaayeen ciidanka booliska Soomaalida hoggaanka baarista dambiyada CID-da si wada jir aanay wax uga baariyeen xafiiska xeerarinta guud ee qaranka ayaa loo soo qabtay eedeysanayaal ee la rumaysan yahay inay ku lug lahaayeen kiiskaas baarista oo socota awgeed waxaa gacanta lagu hayaa eedeysanayaasha kala ah eedeysanaha koowaad eedeysanaha labaad oo ka mid ahaa dadka eedeysanayaasha ahaa islamarkaana la aaminsan yahay inay si toosa falka ugu lug leeyihiin ee weli waxaa socota baaristii iyadana sidaasi la-eg marka baaristu ay soo dhammaato oo aanu ku wareejino garsoorka maxkamadaha awoodda u leh ayaanu sidaasoo kaleeto idinla wadaagi doonaa halka kiiskaas uu ku dhammaaday laakiin waxaan hadda idiin sheegi karnaa in falkii nuucaas ahaa uu dhacay islamarkaana loo hayo eedeysanayaasha la rumaysan yahay inay kiiska ku lug leeyihiin sidaasi la-eg 4 June 2020 ayaa marxuumad lagu magacaabo marxuumad Salaado Faarax Cali ina hooyo Ifraax Cismaan Jaamac 22 jir ahayd oo ku dhalatay Marka isla markaana deganayd degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaan uu dilay xaas sayigeedii oo lagu magacaabo Bashiir Cali Jaamac ahaana macalin iskuul oo dhigi jiray iskuulka hantiwadaag ee ku yaalla degmada Wardhiigley eedeysanaha sayiga ee marxuumad Salaado oo baxsaday oo isku dayay inuu cadaaladda ka baxsado ayaa weli ku raad joogaan ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaanan idinla wadaagi doonaa halka kiiska marxuumad Salaadana uu ku dambeeyo iyo gacan ku dhigista eedeysanaha falka geystay hadduu Ilaah yiraahdo dhanka kale fariimaha kiisaska noocan oo kaleeto ah markaan ummadda la soo wadaagno waxaa nagu soo laabtay su'aalo weydiin badan oo dadka shacabka ay naga su'aalo weydiinayaan in kiiskii natiijadiisa aynan dib ula wadaagin waxaan rabnaa ummadda inaan gaarsiino kiisasku marka ay dhacaan oo annagu waxaan leenahay qabashadiisa baaristiisa iyo dabagalkiisa kiiska marka aan soo gunaanadno oo baaristiisu ay waji fiican yeelato waxaa lagu wareejiyaa hay-ado kale barkay ma lihin awoodda absolute powerka kiiskaas kaligeen ciidanka booliisku ku maamuli karaan ma lihin waxaan kiisaska inta badan sida qaanuunka dalku yaalla uu qaba la wadaagnaa maxkamadaha awoodda u leh oo garsoorka ugu horreeya halkaas ayaa kiiska natiijadiisii ayay ku soo dhammaataa marka haddii ay lagama maarmaan noqoto in natiijada kiisaska dhaco oo aan ummadda la wadaagno hordhacoodii aan natiijadoodii la wadaagno waxaan insha allah idinla wadaagi doonaa natiijooyinka kiisasku goobta ay ku dambeeyaan